shirkan ama qadadan quruxda badan leh oo lagaga hadlayo aayaha iyo doorka siyaasadeed ee beesha reer Samatar oo aan u malaynayo beelaha Puntland markii la eego siyaasadda hadda socotay qof iyo cod inaynu nahay reerkii ugu dambeeyay oo gaar ahaan uga hadla dhammaan dadku waxa weeye beelbeel baa loo galay dabcan dimuqraadiyad baa loo socday qof iyo cod qabiil baa laga guurayay marka qabiil in la isugu yeero waxaan u malaynayaa dadku aan aqoon u lahayn hanaankan socdo baa keenay marka aad baan idinka mahadcelinayaa mahadcelintaas iyo soo dhaweyn ka soo waxaan rabaa inaynu ku furano aayadaha quraanka iyo wacdiga diiniga oo aan halkan uga yeero Sheekh Mustafa Abdul Qaadir inta ka bacdi marka dardaaranka guud oo ah Ilaahayna ka baqno maxaa yeelay khayrka adduunyo iyo midka aakhiraba iyadoo ku jira ka bacdi waxaan tilmaamayaa dadka halkan yimi waxa mudan yihiin waxa iyagu ay kala mudan yihiin wax laga tilmaamo inta oo dhan waxaan ku dhiirigelinayaa anoo naftayda ka bilaabaya in qof walba qofka kale oo qaab kale iyo laaba inta naga maqan iyo inta la joogto aan su'aafina dabaysha ka socota deegaanka aan degno doorkii inagu aan ku lahayn inaan wax iska weydiino marka waxaan rabaa inaan u yeero Jaamac Ali Nuur oo xoogaa yar isdul istaagaya waxaan maanta meeshaan u nimi iyo nuxurku waxa uu yahay dadka maanta saddex arrimood oo culays ah oo saaran oo tashigeeda la'aanteed aan waxba socon karayn baa iyagana muuqdahoo jira qodobka koowaad waa kii uu hadda ka hadlay Cabdirasaaq oo ah muhiimadda koowaad oo maanta meesha ka jirta qodobka labaad waa ummadda intaa tira leek haddii ay mar isu timi magaalada waxay ka yihiin xubin weyn qodobka saddexaad wuxuu yahay colaad baynu ku furano waad ogtihiin geesaayna kaga furan tahay nin gurigiisa guriga ku xigaa gubanayo nabad ma haysto kuma joogo kumana jiifo dad badan baa hadeerina ka maqan waa culaysyada ina saaran culays ka mid ah tabaabulshadeenna inaynu kala tagno meesha iyadana waxayna ka khuseeya inay tahay waxaynu ka midaysannahay haddii Ilaahay idmo waxaan rabnaa hawshaas inaynu maanta inagoo mid ka qaadano haddii daldalool jirayna wadaadka sheegay in la iscafiyo dadku midnimada muhiimee aynu midowno haddii ay bahashaan hirgasho inaynu noqono dad maaragtaa muuqdo oo magac iyo maskab leh oo inaan hal meel kaliya aan ku xirinine aynu deegaanadeena meelaha ay ugu badan tahay inaynu ka codayno aynu maaragtaa aynu toosino aynu baraarujino bacaslaan markuu ugu horeyso waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii iyo akhyaartii soo aabushay madashan aadka u quruxda badan intaanoo magaalada joogtana isugu keentay aad bay u mahadsan yihiin dowladnimada inaynu ka muuqanno dowladnimaduna ma ahda ganacsi iyo dukaamo yarar lagaga muuqano waxay u baahan tahay cod iyo shaqo iyo ururada jira iyo nidaamyada jira in laga qayb qaato dabcan reer Samatar way ku fiican yihiin barnaamijyada ku jiraan shakhsiyaadka marka loo eego waxa laga yaabaa inuu ugu badan yahay waxa la individualism qof walba inuu gaarkiisa uu jecel yahay inuu u guuro ama u socdo siyaasaduna kooxaysi wada socosho wada shaqayn dadka deegaanka la dega inaynu helno oo ka shaqeyno la raba aad baa u mahadsantihiin dabcan waqtigu waa ciriri haddiina la fasaxo dabcan waxba ma iska oran lahayn intaasaan ku koobaya aad baan u mahadsantihiin intiinana wada socota haddaynu heli karno hadda ha loo dareero seejooyinka dabcan waa furan yihiin haddii kalena iyadoo la yaacayo berri hala tago seejooyinka ugu dhow aad baa u mahadsantihiin oo weliba uu aad iyo aad ugu celceliyay in la iscafiyo barnaamijka qabanqaabadiisa iyo isku dabaridkiisa iyo in maanta dadka intaa leeg halkaas isugu yimaadaan ciddii ka dambaysay waxaan leeyahay marka ugu horeysa aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii farxad bay noo tahay weyn in la isu yimaado la tashado wax la iska weydiiyo hadba xaalaadka jira sida ay yihiin xaalaadka maanta taagan waxa weeye waxaa jira doorashooyin ay Puntland go'aansatay in nidaamka hore laga guuro loo guuro qof iyo cod qofka iyo codkuna wuxuu u baahan yahay in markaas dadka badan sida xildhibaanku arku ku dhuftay
dadka badan ayaa qaabka masaalixda caamka ay ku jirto jango iyo jiheeya maanta waxay taagan tahay in la isdiiwaan gasho horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigu maanta soo diiwaan geliyay oo martisoor iska soo diiwaan gashay marka hal isdiiwaan galiyo weega hartan horta way soo diiwaan geliyay ajandaha la isugu yimid arinta la isugu yimid waxay ahayd doorashada Puntland ka socota oo deegaanka maxaynu ka yeelaynaa runtii shirkan shir baa ka horeeyay labaataneye qof oo dhalinyaro u badan ay isugu timaaday go'aanna waxay ku gaareen dhalinyaradaasi inay mudan tahay inaynu ka qayb galno doorashada socota oo deegaanka degmada Garowe laga dhisi doono oo 33 qof ah inaynu qaybteena ka qaadano codna ina ka badan oo maanta cod waxay ka qaadaysaa ma jirtee inaynu arinta ka qayb galno ururkii xildhibaanada aanu magacaabano makow iyo laba noogu qoraa baanu codaynayna kaas aanu ku jiraa ka mid nahay ama kan dawladda ha ahaado mid ku raba ha ahaado qofkii noo xildhibaanada aynu doorano oo dhalinyarada ciddii ku qorta 1 iyo 2 iyo 3 oo urura ayaynu codaynaynaa waana is update garaynaynaa dhalinyaradu iyaga la soconaya meesha ee lagu qoray waa loo wada ururadu waxay rabaan dad bay rabaan ay la waa degannahay Garowena waa degannahay haddii ilaahba ku qadaray buurtinana waa degannahay dangoroyana waa degannahay beeshaana ilaahay baa ballaariyay laakiin xudunteenu waxa weeye maanta xudunteenu waa Garowe waxaana ka socda isdiiwaan gelin waxay doonaysaa inaynu haddaynu dhalinyaradii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii iyo haddaynu wada qarnay meesha loo socdo inaynu aadno inteena qof walba gurigu ka yimi inaynu isdiiwaan gelino diiwaan gelintuna waa socotay anigu maantii ugu horeeyay oo Garowe la diiwaan geliyay baan isdiiwaan geliyay sharxuma raka reebtay raagsiin ceeb ma leh haddaynu hadeer is abaabulo wax badan baynu ka dheeraynaynaa faraskeenu aad buu u dheeraynaya tiriya taya wax tadha ummad isku tashatay baa wax tadha nin ragina waagahay nacasna loo sheegmayo hawl hadii la qabanayo wax badan bay u baahan tahay in loo fariisto oo loo tashado oo loo soo jeedo oo loo dhalan dhoolo wax badan bay u baahan tahay hawshaas sidii dadkii horeba u yihiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen waxaan leenahay abshir intaas aad doonayseen waan idinku ayidnay sidaa rabtaan baanu idinla rabnaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xaaladdu marka meel fiican bay maraysaa beeshu runtii waa shaqaysay doorashadaas qof iyo codna waa taageedhay diiwaangelintii ka socotay degmooyinkana qayb weyn bay beeshu maaragtay ay ku lahayd iyo hadday noqoto wacyigelintaas isdiiwaangelinta ah waxaan rabnaa marka beeshu taageeradii horey ugu muujisay doorashada tan qof iyo cod in ay sii laba jibaadho ilaa Puntland ay ka dhammaanayso doorashada tan iyo isdiiwaangelinta hadda Puntland ka socota aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in hadda shaqo wanaagsan Garowe laga qabtay inta hadda dhiman oo isdiiwaangelinta ka hadhayna waxa la rabaa habeen iyo maalin inaan la seexan oo la shaqeeyo oo xaafadaha la tago bulshaduna ay isdiiwaan geliso guud ahaan arintaas marka runtii aynu ku dadaalno inaynu shaqadaas aynu qabanno muddada inoo harsan